ugaas hoggaaminayo oo ismada kale ku jiraan oo jananka iyo siyaasiyiinta ku jiraan ku soo dhowaada deegaankeenna meelaha laascaanood ba gurigeedii meelaha laascaanood degan waa ka mid wafdiga inoo yimi dadka yaallay ka mid yihiin yaa hore waxay ii yimi qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen ilaa 60 qoys baanu ku degay meelaha laascaanood fura marka waa deegaankeenii waa uu joognado ninka markaas soconayo baa la iska yidhaah soo dhowow aada iyo aada baan ugu faraxsanay inay soo nimaadno soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada wixii arrira oo kale berri baan sifaar uga sheekaysan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa niyad sami iyo tilmo qurux badan iyo talo aynu meel wada dhigannay inaan ku ama baxno ku kala ama baxno haddii ilaahay yidhaahdo halkan qolan reer siina waxba kama xuma ogaa haddaad meel wax ka aragtaan iyadana waa sixi doona insha allah iyana maalmahan fooda inagu soo hayo marka aad iyo aad baad mahadsantihiin khayr badan baan idiin rajaynaynaa soo dhowaada wa xilli salaadii baa joogta wixii arrina oo dambe berriba inuu ahaan doonta haddii ilaahay yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ree s c ay ugu horreeyaan garaadada iyo boqorada iyo salaadiinta kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi runtii odayaashii horaa dhameeyey hadday yihiin dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin sida mugga leh oo sharafka leh oo karaamada leh oo ciziga leh naloo soo dhaweeyey annagoo ka cudur daaranayna runtii meeshu aynu nimid ay tahay weli meel dhibkii iyo dagaaladii aan ka soo kabsan annaan u wadin wixii nagu habboonaa aad baan uga xashoonaynaa runtii laakiin waa dhaaf weyne inaan imaano sidoo kale fariin bay u tahay beelaha side soo dhaweyntii runtii shalay inala soo dhaweeyey oo isimada iyo shacabka reer s c ay noo soo dhaweeyeen taa waxay muujinaysaa wada dhalashadii iyo wada jirkii beelaha walaalaha ah ee daarood khaasatan beelaha reer s c iyo reer sade arrintaa waxay sii xoojin doontaa howlgalkii iyo waxqabadkii iyo tabicii reer s c ama reer sade insha allahu messajkaasna waan gudbinaynaa horeyna waan u gudbinay waana ka mahadcelinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad annagu odayaashaa sheegay waxaynu u nimid maantana deegaanka iyo dalka nabadda iyo khayrka ilaahay uu siiyeyna ilaahay baan ugu xamdinaynaa waxaan kaloo bogaadinaynaa runtii sida wanaagsan oo aada u soo dhaweyseen nabaddii xuduudaha oo dadka dariska ah idinkoo ka soo gudbay dagaallo culus welina dadka cuqdadihii iyo culaysadiina ay weli jiraan inaad sacrifice samaysaan samirtaan dhul qaadataan dadkii walaalaha ahaa ama dariska ahaana aada la wadaagtaan nabadda iyo soo dhoweynta taasna waa idinku bogaadinaynaa waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaalaana idinkaga rajaynaynaa annagoo og waxaa laga soo maray s c iyo dhibaatada laga soo maray midnimada ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin sii xoojiyo midnimadiinna mid barako leh oo khayr badan oo daarood oo dhan mideeyo ilaahay inuu idinka dhigo soomaaliya oo dhan mideeyo ilaahay idinka dhigo sharafkiinnii iyo cizigiinnii iyo karaamadiinnana ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku hayo intaasaan leeyahay kolley berri baan si fiican isku wareysan doonaa aad iyo aad aad u mahadsantahay